ilaan ahna gudoomiyaha xisbiga kulmiye in uu borsayskii iyo waddadii xisbigu khaldantay oo ay dad dhagar qabayaali aan u malaynayo inay madaxweynaha ku guureen oo khaldeen. Waxaan runtii aaminsanahay madaxweynaha in la khalday oo waxaan jiri loo sheegay oo la mala awaalay oo la saaray waddo aan ahayn tii guusha iyo mustaqbalka xisbiga kulmiye uu ku sii jiri lahaa. Mudane madaxweyne, dadka halkan fadhiya waa dadkii xisbiga gashaday dhiiggooda iyo dheecaankooda. Mudane madaxweyne, xisbiga xoog kumaad qabsan, xoolo aad leedahayna maad siisan. Waa halgankii iyo dadaalkii ay dadkan iyo juhdigii ay dadkani bixiyeen ayaad goobtaa iyadaa maanta ku gaadhay. Waxaanu rabnaa inaanu ku saxno, haddii lagu khalday waanu ku saxaynaa. Mudane madaxweyne, xisbiga raggii kaa dhaxli lahaa ee gaadhsiin lahaa himilada iyo hanka uu leeyahay ee uu noqon lahaa xisbi sii jira oo taariikh badan sii taliya, waa ragga aad maanta leedahay yaanay soo gelin ee aad ka abaalka dhacday. Waxaad madaxweyne, waxaan kaaga digayaa inaad noqoto abaalaha wixii qarnigan, waayo qarni kastaa wuxuu leeyahay nin ku suntan abaalla'aanta sida ay rag horeba tixaha ku tiriyeen. Marka waxaan kaaga digayaa inaanad abaallaawe ku suntanaan oo aan lagu bixin abaallaawihii qarniga. Maxamuud Xaashi Cabdi waa nin aad garanayso wixii uu taray iyo wixii uu xisbiga taray iyo wixii adiga ku taray iyo wixuu qaranka tarayba adiga ayaa nooga xog ogaalsan. Maaha nin ay taariikhdu dafiri karto, maahana nin maanta la odhan karo xisbigii ayuu dabadda ka joogaa. Horta waxaanu kuu sheegaynaa xisbiga cidina kaaga tegi mayso. Laakiin waynu garaqsanaynaayo dee gari laba nin kama wada qoslisee ragga maanta halka aad maaragtay joogto kula jooga ee beenta kuu sheegay ee waxaan jiri kuu sheegay maaha rag kaa saari doona maalinta dambe oo soo socota. Adduunyadu waa maanta iyo shalay iyo berri. Shalay waynu soo dhaafnay, maantana waynu joognaayo oo adigan sida xun wax u maamulayaa, berriina way soo socotaa. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu lahaa geel badan, dabeedna uu isaga iyo xaafaddiisuun baa iska maali jiray, martidana waxba kama sii jirin, xigtadana waxba kama sii jirin. Maalintii dambe waa laga dhacay. Markaasuu marada soo raxay oo yidhi tolaahay geelaygii waa la dhacay. Waaryaa maali jiray, waxa maali jiray baa la yidhi adigii iyo naagtaada. Muusow berri waxa iman doontaa, waxa maali jiray adigii iyo naagtaada iyo afarta nacase ku yidhi in xaasheeri. Wallaahi kaama saari doonaan. Beelweynta halkan fadhida ee xisbiga kulmiye tacabka gashatay ee hantidiisalihi waxay kuu tirinaysaa inaad dhac fara badan ka haysid. Marka hore waxaanu ahayn iyadoo aad dhacii beertii cismaan jornalaal cismaan dhacas aad haysid ayaanu nidhi laqa oo doorta waanu ku dooranay. Waxaad ku dartay hudheelkii Suldaan Siciid iyo garacsada Jaawac Karaaciin oo isagana aad xoog ku qaaday iyo reernimo. Waxaa kaloo kugu maqan diyaaradihii Dala Airline iyo Al Carabiya labadaasina way kugu maqan yihiin. Waxaa kaloo kugu maqan hubkii aanu kugu wareejinay beesha Bahood oo aad dhinacii kale ee dhigood ahaa lacagtii u tirisay
iyadoo aan weli aanu gacantaada soo gelin. Waxaanu ka aragnaa hubkii aad ku ballan qaaday dhowrka goor ee aanad waxa weeyaan weli laga haynin. Waxaa kale oo jirta tabashooyin fara badan oo aan halka lagu soo koobi karin. Arrinta iyadu cabasho maaha, muusanowna maaha, waa garnaqsi. Haddaad diyaar u tahay inaad nala garnaqsato oo sidii rag isu qaban jiray waynu isu qabanaynaa, sidii rag u kala bixi jirayna waynu u kala baxaynaa. Waxaanu rabnaa inaad nala garnaqsatid oo aad gogol dhigtid oo aynu kala jid qaadanno. Wallaahi xisbiga kaaga tegi mayno, meel kaloo aanu u soconaana ma jirto, isagaanu kaa qaadaynaa, isaga ayaanu kaa qaadaynaa. Waayo waa hantidaydii oo aad ammaano ku haysato, dabeedna aad yadaysatay. Marka hore silka waxaa qabanqaabiya oo qabtay xafladdan taageerayaasha kunyad, sidii raggii horeba sheegay. Marka beesha iyo waxaa beesha lagu carabka lagu dhufanayo, beeshu maaha mucaarid, maaha habar jeclo, laakiin waxaa jira waxay ka diday beeshu waxaa ka soo baxay madaxtooyada iyo xusba kulniye. Waxaa u weyn nin weyn baana 80 jir baana ilaa raggii gobonimada dhalinyaaraha. Waxaa u weyn waxaa beesha ka cadhaysiiyey waxa weeyaan xujbi mucaarid inuu kulniye qabsaday aad la moodin. Xujbi mucaarid in kulniye qabsaday lagu wareejiyey xujbi mucaarida siraayo madaxweyne siraayo cali mareexaan xirji hadday tahay maxamuud haashi qof allaale qofkii kunye ka mid ahay wax koolka ahaa ee dowladdan sameeyey waxaa lagu qoray tuug baa lagu qoray arrinkaa beeshu waa ka huntay waana isgaarsiisi ku hadlaya codka kulmiye afka kulmiye. Haddii aan ka hadlo odayaasha beesha habar jeclo ee halkan isugu timi ee dhallinyariya waayeelba leh, waxaan ka hadlayaa buuse bihi cabdi. Waxaan u sheegayaa marka hore, horta waa madaxweynihii dalka, marka labaad waa la lumiyo malaa dhinacyadiisaba dee muu eegin. Cambara waxay tidhi dadka laysma saarsaare horta gara ciddaan ahay. Marka hore horta malaadee muuse biixiyow adigoo madaxweynihii dalka aan balaa dhinacyadaada aad eeginba waxaanu sugaynaa oo aanu macnaha diyaar u nahay. Hadday berri timaadiya, hadday maanta timaadiya, hadday saatanba timaadaba, macnaha guddoomiyaha maxamed xaashi ciddii ku haysataa dee waxayna tahay waanu sarki ama qacar aanu ku wada hadalna ama af soomaali dee aanu ku wada hadalna. Kan dumarkan raggan dadkan meesha isugu yimid iyo kuwa maqanba waa kuwii daarahooda iyo dahabkooda. Muusow, ku u xaraashay kulmiye, haddii aad tiri si fudud ayaad u maroorsanaysaa maya? Waa ka tun adag nahay taa, haddaanu beesha bariga nahay waanu ka tun adag nahay taa. Maxaa muusow, maxaa muusow, maxaa ganacsataaitoosha kuwi siiyey, maxaa dhallinyaradayadii iyo madaxdayadii maxaa u bixiyey kulmiyaha hore, maxaa u bixiyey, maxaa madaxdayadii tuugta ka dhigay? Muusow, tuuga waa ka ammaan, waa ka ammaan, hantidoodii weeye kulmiya, waa hantidoodii. Muusow, muusow, muusow waa kalmad, waa hantidoodii kulmiye. Muusow ayaan kugu yidhi, muusow diyaargarowda inaad caadaysato inaad caydo madaxdayada. Muusow, waad u caadaysatay, waad caadaysatay, laakiin waanu ka tun adagnay taa. Muusow, muuse laga faagay oo lagala baqay faraha, baan kugu yidhi muusow, malaad libaax baad su taqaan, libaax, libaax sema tihid. Waa taageerayaashii kulmiye beel baa u badan, wixii ka maqan halkan waa ka taataabanayaa. Waxaan u baxay waxa weeye haddii ay tahay markii la wareejiyey xusbiga 54 casho lagu wareejiyey 54 casho ayaa lagu wareejiyey,
هدرنا سنه كيف ردوا قليا و لمبو دخل او غمران يحي نكي لو ديبي دي هل بهل مال لو ديبي حشي مال كا هاي نرقتي يو كسو دربو يدي او كي لرانني بو يدي وحانو لانا هاي نرقنا ما هينو او لاغو درو حسابا هينا ما هينو وحانو لانا هاي وحانو لانا حدي عانو ناي تاغير اياسي كلمية اما بيس هبر تعلو عانو ناي وحانو كهد لينا او عانو شاقينا وحاوية وحين لغم مقان حدي عانو ننهلين او عان حدير حفلتها ايو انتان حسبي قلقارين شركي سعان لغو دواقين وبربر كلمية تاسانو لانا وحانو لانا هاي مركي الدولة اللي وريتي أحمد محمد محمود سيلايو هي وسيرة دي سؤال وريتين دولة دي أهي وحكومة يي منك لا أحمد سيلايو دي الدولة دورة بالله دي بدو ألكا صلاحا وحلا له وحي كشقين يي مركا كتري هدي حرس حاس حسن قري هي هدي سيلايو قري هي هدي محمود حاس قري والله فيرصة صدو والله كسارة وحبه والله قصاره تبوشوين في ربضان تبوشوين كاو حقوه رأيه كان عستدي باشا وموسى هندرابي ماذا حويني يوري وشايد أحمد محمد محمود سيلايو يوسي رديسي سيدة شرفت له وقوه ريتيي مصبيحي حلكا إنه ما أنت كلش حاله مسبيه ودبس يده ومال والبلد تاجي الحكومة دي هري واحد عاد عضي أو عاد بابي سي عن سيدي قرر كده الف ميدا كده تر موس وأبا لابوي جاب السنة على وجهي أيها الحكم لها تقوى قرر ربنا يقول في بني أخيك واحد بختي بدو وقت تبع حد على موس وهبرت على صوت فتنك مول حاشي وهو جميع هن مدحوين له وهو جميع حويان وقال ما إنه شغل مدحوين ما استعجوا بحويان موسى يعد وطع أنك نوى متشو هذه محمود حاشي حسب قالوا دي بوهي مدن مدحوين وحمو قطع ومرقدونها إن اسمها حكومة وكوسا ليسا هنان قرعان أو كمران حقصور كي بيلها ولا لا الدولة لمدى السومالي لان وحمو قطع إن دي لويني kuyimid habki wadaagaha iyo sad qaybsigii ku dhisnaa isla markaana aan si indhaadeega aad u burisay deegaankaaga tusaale ahaan 504 tan kamida digrootooyinka la shaaciyay ee aad soo saartay waxaad ka aru magacowday beeshaada waxa iyaduna aan tir lahayn xilalka digrootooyinka aan la shaacin ee sida qarsoodiga loo hawlgeliyay adigoo sida ugu tagrifalay qarankii xaqsoorka lagu dhaariyay ayaa haddana shacabki ku canaananaysa habdhaqanka qabyaaladda markasta oo aad jeediso khudbadaha isku wada midka mudane madaxweyne muddadii 3 sano ahayd ee aad xilka haysay waxay kaaga dhamaadeen kala qaybinta bulshada iyo isculeysiinteeda 3 sanana waxa kaaga dhamaaday goobkii iyo baroortii hooyooyinka iyo la wareegida wax kasta oo aad u aragto inay wax ka tari karaan ujeedadaada daaran xoolaysiga hodnimada degdega iyo tijaarnimada xilka aad ku doonayso mudane madaxweyne muddadii aad dalka xukumaysay ganacsatada ka soo jeeda beelihii codka ugu badan ku siiyey gaar ahaana beesha bariga burco waxa lagu sameeyey beegsa cadaaweed adiga iyo xukuumaddaadu wax dagaal qaawan oo qaraar la gasheen shirkadaha ku abtirsada deegaankan dagaalka ganacsi ee beelaysan waxaan u aragnaa inay sababeen naxjiitay iyo damcantiyadeed halku dhigiisuna yahay hunguriwad ma arko 4 diyaaradood oo caalamiya bay xukuumaddii Israa'iil ee dalka keentay 2 ay ka wakiilka ahaayeen muwaadiniintii deegaanadan ku abtirsada bariga burca ay ka soo jeedeen ilaa maanta way xaniban yihiin taas beddelkeedana 2 diyaaradood ay wakiilka ka ahaayeen muwaadiniinta beesha ka soo jeeda illa iyo maanta way shaqeyn